waxaa lagugu haystaa in aad dishay maxamed khaliif cabdullaahi cali gaashaan la dhexay cabdullaahi abuukar xasan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ayaa weydiinayay jiritaanka eed loo haysto dable xooga zakariya cabdullaahi xalane oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee gorgor kaasi oo ku eedaysan dil saq dhexe 20-kii bishii 12-aad sanadkii tegay loogu geystay timajaro ku yaalla magaalada dhuuse mareeb marxuum maxamed khaliif cabdullaahi oo ay wada jireen xilligaasi waxay iga fogatay qori islaameed aniga aan lahayn ammaanka inuu ka furan yahay inay xabad jirta aan ogeyn ani markaasna dhii dhiibi saastan kor uu qaaday maagana xabaddiina bamay ka tiri in aniga lagu soo rida amaliyada marka xabadda ninka igu dhacda ani aan arag annaka inay nagu soo ridaan weystaane baarihii kiiskan ayaa soo bandhigay cadeemaha baaris iyo sida ay wax u dhaceen marka uu ku xigsadayna waxaa dhex maray ninkaan oo qoriga haysto gadaalkiisa geeskiisa fadhiya murad ah aniga ayaa hormaraya ee ka wareeg muran ka bacdi waa waxaa dhexdhexaadiyay ninkii ka baxay ee goobta ka maqan tahay kale wuxuu yiri mar walba waa iswada raacaynaa ka hormare kadib markii ninkii marxuumka ahay loo jaray dhinac kalena la bilaabi rabo waxaa xabad ku soo riday ninka eedaysanaha ah waxaana uga dhacday marxuumkii madaxa goobta ayuuna ku geeriyooday cabdullaahi maxamed muuse keyse xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedaysanaha la mariyo ciqaabta u dhiganta dilkii uu geystay ee ah dil toogasho qori waxaa cabeeyey waxaa ammaanka furtay waxaa gacantiisa ku hayay waxay xabadda ee ka dhacday gacantiisa ku jirtay waa eedaysanaha horteen la furtay saas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa kiiskaana eedaysanuhu waa galay cadeemihii damuujinta loo baahnaa maxkamadda waa horkeennay markaatiyaashu way qireen waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta in dil toogasho lagu xukumo si loo helo xuquuqdii marxuumku uu lahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaan la dhexay cabdullaahi abuukar xasan ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay inay go'aan ka soo saari doonto cumurka xurbaayinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya